تلي ku xigeenkii hore ee qaybta booliska gobolka Sanaa gaashaan la dhaxay Ismaan Xaashi Daahir oo dhawaan taliya ciidanka booliska Soomaaliland uu bedelay ayaa waxa uu ka warbixiyay xaaladda nabadgelyada gobolka Sanaa iyo sidoo kale wax qabadadii uu qabsomay muddadii uu xilkaasi hayay oo dhameyd muddo sanad iyo 4 bilood ah isagoo taliyuhu muddadaasi la soo shaqeeyay laba taliya qaybe sidoo kale waqti dheer hawlo shaqo oo dhanka nabadgelyada uu joogay degmada Ceelaf Weyn ee galbeedka gobolka Sanaa halkaas oo ay ka dhaceen shaqooyin kala dambeeyay taliyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yiri waxaan aad iyo aad halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shicibka gobolka Sanaag dhammaantii gaar ahaan maamulka gobolka Sanaag bara saab ku xigeenka taliye qaybtii hore la bedelay ee marlana wada bedelay maayirka maayir ku xigeenka iyo dhammaan shicibka gobolka Sanaag oo dhan maadaama muddo badan oo 4 bilood in sanad iyo 4 bilood ka soo shaqeeyay bulshooyinta ay la shaqeeyeen gobolka Sanaag waxaan leeyahay dadkayga sidii fiicnayd ay la shaqeeyeen ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya gaar ahaan waxaan si hambalyo gaar ah ugu mahadcelinaya labadii beelood ee shaqadu ka dhex dhacday Ceelaf Weyn ee iyaguna had iyo jeer anagoo muddo 8 bilood ah dhex fadhinay hawlka markastiba na garab taagnaa wax kasta nala qabanayay aad iyo aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa aan hambalyo gaar ah u diraya ciidanka booliska gobolka Sanaag oo si hawlkarnimo ah ilaa shaqadii bacaha ilaa taa in Ceelaf Weyn had iyo jeer mar walba diyaar u ahaa oo shaqadoodii waajibkoodii waxay qabteen isku keenista iyo kala dhexjooga dadka waxa kale iyaguna mudan oo nalamid ahaa ciidanka military ee qaranka ee gobolka Sanaag iyo kuwa meel kale la nooga keenayba kuwaasina waxaan si kala gaar aad ugu mahadcelinayaa ciidanka RRU da oo si hawlkarnimo leh aad iyo aad noola muujinayay inta aan shaqada Ceelaf Weyn dhex joognay waxaan leeyahay saraakiisha ciidanka military-ga maxaan ku la horeeyo General Muuse Jaamac iyo saraakiisha hoose nala shaqeynaysay waxaan leeyahay intaan iyagana hambal ayaan u dirayaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceergaabo.